بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل البود الدنيا كجوبتان فيلا صوماليا ايانو ايجي دونا لكن فيلا صوماليا وحاكور ريا عدك ادقي ستين وصلاة دينتا نبض دونا ذا جفضة مدحوينها صوماليا مداني حسن شيخ محمود او علماء اللغيساء مع الشباب قيل كوري جينية قرب تاغن وعاوينية مركا محادثك اللي قد الليلة اي مركا ما لنك استمدحوينا مساجد كو تاغنع شباب لما سلامي كرو لما حدلي كرو لما معاملي كرو حد يكو يران معنيه او مرتضي لما قادن كرو قنعسي لما وداعي كرو سنكر لما قدي كرو نا ما با حسن شيخ محمود سيداسو لها يدو او مدحوينا ويلك او دلاليران كيسي ويهي مضحا اسكوحيركا نقالها الشباب اردنك الدبادة محان نو شاكتين مرك حدي مدحتو يدينا اي مشاري كو عبيان اميرادة الشباب وباسبورد بالماسين ادو قوينيسان مصر يميلها سمعني ادكوسا وضع شيسان شعب كمحال لوقال دايا ابقى الوحيد هين نين دورا دور تحاو ترادين ضد كحاو دنباجسين موان الهي لقى عبسانينين مساكين تا ميلها مركي مريان قرحياد انتا سميسان حسنا واديقي صاحي بدادا محام مساكين تا الله سوى قبانيا اللون نبيا والشباب لوليه لو توغنيا وي محاول شي صومالية الله أجري ضر هذا ودن بيسي دار النمعة والقول لاي سدح بقول ويل محال قول لاي ويبقى لي حواض لو بطن ضدكي وحلي دقال قرع دقال كي والق ليي انسايد جوبنا والقو السمعين وانا لدمعين اياه فريمها كسو كما سو بيح كرتان باللي ضدكي الشباب لدى قال لمي وحاو اكوة حواضلي بل علي جاي تحقي لقي أبال مرين تلسي واتي رساس من السي حواضلي دا عدو قال لدى قال الشباب وحا صودن هو ها بي أهايين فاتا بخ بي أهايين بيم بي أهايين شباب كوا عيدة مدو حوق الصوماليا حسن ودونا ينو دلك كو قبصدو هدي دقها أي وحمقلان قلي هدي دقها أنا وحمقلنا روحانو ورنيو شباب وحيا مجرو حسن شيخ محمود إذا على إيد دينوناي نمانك الشباب كان نكي جيي شيخ شريف كهوس كعيي وحوها نكال إرادو ما أركيسي حسن شيخ محمود وها وأرقى جيسك ووين جيسك أفريكا هداد أكتين هديك له يعني شيخ شريف ومحاكم أك يوغو كو مقن السودان يدول كاسي وضا هدل نيكا للي يرادة بابور كو قري ونو جيدا الشباب سميي انتو اسكول أفرطي أرجع حسيني ماذا يقرح يدا بري باين دبا كو دولة ويري ورنيكا ولغي سي دولان وها نيو ولغي سي دولان وها حمر نقدك عقار نيكا ديكي مركا ضدك لو شيغي شباب شباب هلا لا دغالم ورويا لا يدين سيرين كان شباب كلها هاي لا دغالن اسلا اسغي هادنا كو جاجوس هاي هاد كور لمبر اي سو دغين وعي دين شباب هدا اركتين اما قرح لمبر كان سو وخا وخا كو دحاي شعب كان لمبر كان سدا وعديد شباب كذا وعدي كو ذهبين ما دي غوريغا لوغو سو غلو اسلام كا كو سو سلامه لوغو دحو اوغو أداد دونتي كبيشي مركا قضب كاسي ماشا سعيان كيو قد بينا دياقا شادي وحي دادة فيسبوك مفعينا موقال كاقا لما أركيو إلهي وجيدا لكن إيما لايك تيسي وعن ربا مدحتو يد الصوماليا عدو وحاشر كجرة رئيس الوزراء الصوماليا حمسة عبد بره نينك يري دورة شادة وحاق قوان كيدا اسكال الدولة قبل يديا ده سنوين كهر إيو ماركيسي صالح
oo isaaq u dhashay raisul wasaare ku xigeenka ah iyo qorqor galmudu kabar gidir lafta gareen digil aw mirifle intaas hadda macnihi meesha ku shirsan waxa isku hayaan communique ayaanu soo saareyna war saxaafadeed ayaanu soo saareyna war saxaafadeedka la soo saare maxaa lagu qoraya la dagaalanka qawaarishta ko midnimada Soomaaliya iyo doorasho qof iyo cod ah in markayse macnihi dalka 2025-ka laga hirgeliyo lafta gareen iyo qorqor iyo saalax way ka cagajiidayaan waxay leeyeen axmed madobe aawe hadii macnihi inda sarcaad xataa aan sameeyneyno axmed madobe la keeno banaanku ka taagay gudlawe oo jawhar ka soo duulaya imaanaya magaalada muqdisho ayaa la sugayaa baaleen hadaba lafta gareen hadana maxaa inta dhex galiyay su'aal runta ma ku sheegaa lafta gareen nin taliya shub ay dhahaan ayaa awooda iska leh niyo ama fahan ama fahmin ninkaasa qasaaya bay dhabo ninkaasa qasaaya masiirka digil iyo mirifle wariyaha ilaahay yaqaan lafta gareen waa nin daacad ah hadda ma ku sheegaya waa nin ay ka go'an tahay inuu wax qabsado life waxaan kuugu sheegay war soddon maalmood ka hor uu rabay doorashada inuu qabsadoba isaga uu ku dego hadda aan kula hadlayo doorashadiisii way u diyaarsan tahay bay dhaba inuu qabsado uu rabaa laakiin suu ku qabsanaya war heedhe miisaaniyadiisu uu qaatay wixiisu uu qaatay lafta gareen maxaa haddana meeshaan dhigay communiqueegan xataa axmed madow hadduu ku biiray ma soconayo wir doorasho qof iyo cod afkooda ka soo saaraan wir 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 axmed madow xataa ku biiro wir xasan iyo afarta xamar joogta doorasho wir soo macnay car soo man dhiir soo man car haddaan wada gugicinaan ku dhahay daryamin xamar iyo dalka dhegedhege ii geli ninka laga daba jeex yar yahay macnihi Soomaaliya xamar wada way wada hubaysan tahay car doorasho qof iyo cod afkooda ka soo saaraan hadday dowlad Soomaaliyeed ka jirto Muqdisho dambe walaa Soomaalidan ogolaanaynin walaa beesha caalamkan ogolayn waa la isku afuufayaa niyow hadda ma fahmaysa waa la isku afuufayaa bal baydhabay ka bilaaban kismaayay ka bilaaban dhuusamareebay ka bilaaban jawharay ka bilaaban xataa anaa ku dhahay warkaas car doorasho qof iyo cod ah loo gambay hadday soo qoraana waa macnihii baana ma waay wax ka shaqaynaya ma jiro marka taasa horta meesha taalla hadda waxay soo saaraan aragaane ama xog hoose ay heshay warbaahinta Southern Media Corporation oo aanan jeclayn inaan banaanka soo dhigo laakiin hadda maadaama sirta oo dhan banaanka aan soo dhigayno intaan kari karno taliya shub maadaama beryahan cirka in loo diray uu dareemay markii aadan madooba iyo lafta iyo macnihii xasan ay ka soo horjeesteen odaygii xasan buu hoosoos u leeshiyey waa taliya shub wuxuu yiri may maqleeha aniga amiirka abay dhabo ciidamaan ku leeyahay awood baan ku leeyahay saadka ciidamada anaa haysta daraawishta saraakiil baa ii joogta cashuur ii qaada bay dhabo ama gobolka baay dadaa ii abuuran wiilkan anaa ka awood badan anaa ka weyn sheekh cabdul qaadir weynaan kastuu weeyahay abtigiisaa ka weyn waay waxaad yeelaysaa ninkan nafsadiisaanba afgambinaynaa si heshiiska aan galnay aan u dhaqan gelino Soomaaliya awood qaybsigeeda aan u qaybsanno xasanow lafta gareenkaanba afgambinaynaa maxaa hadda yaa ku bedelaynaa waay dadkan kale oo awooddu iska dhaaf wiilkayga lagu bedelayaa wiilkaygii ma jiraa marka wiil uu dhalay taliya shub
oo madaxtooyada ka shaqeeya ma jira talo soo raadiya ma jira raxweynta iyaga yaqaan raxweynow wiil talaya shub uu dhalay oo madaxtooyada ku jira ma jira adinka sheegi doona haduu jiro waxa ceeb ah fiiri madaxweyne haddana seedigiisi walaalkiisi 24/7 shirka golaha wada tashiga xataa u raacay kamaradda la taagan ceeb waaye waxaan mikaas kursigan soomaali oo dhan baa leh kursigan digil aw miriflo dhan baa iska leh soomaan kamaradda xataa ninkii wanaagsanaa ee lafta gareen ceeb bay ku tahay in ma arkaysa macnihii wiil iyo adeerkiisi iyo gabadhiisi iyo gabadhiisi kale iyo gabadhiisi kale iyo wiilkiisi keliya baasha in jikada macnihii kamaradda ay ku dhacdhacdo wareere waxay dhihi jireen raxamarka dooro xaar way cuntaa laakiin aftirtirasha lasdheeriya macnihii wejigii lafta gareen oo dhan waxaa ku xaray taliyashub anigii jeneraalkii aan ahay asluubta marna xildhibaankii federaalkaan ahay marna wiilkaygaa madaxtooyada ii jooga marna ma arkaysa macnihii shirka golaha wada tashiga qaran isagaa ii jaatuusahay war lafta gareenka xaniyaab laga haystaaba wiil uu taliyashub dhalay aa qasaaya madaxtooyada lafta gareen tallaabaduu qaadaba aabbihiisu u sheegaya hadda ma fahmaysaa dhinac walba wuu ka buusan yahay lafta gareen to be honest ninkan wuu dhaqaaqi laayahay laakiin wax ka qabta lama hayahee annaga ma beenaan sheegaynaa lafta gareen dahab uu noqon lahaa hogaamiye fiicanuu noqon lahaa boqolka sano ninkan oo kale macnihii dadka halmaruu ka soo baxaa laakiin lugama qaadi karo xamar uu ka adkaaday ninka 500 oo ciidan la soo degay xamar saamshuutarro wata hawiye meel saaray wey laakiin 12 jirkaagii adoon weli lixaad gelin libaa inoo dhexaysay ma markaad luqaadee tallaabada labaysa soo laaban weydood igu laaday waayaha waay carab laalan mid laakiin leh lafta garan geesi buu ahaa shaati guduud markuu joogay waa loogyahay nin macnihii wax gooyi uu ahaa garaad baa loo yiqiinay nin go'aan adag qadiyad leh oo macnihii dhiig leh waay laakiin inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo wax ma fahmaysaa inkastoo nin geesi ragu geeda dheer yahay haddaan garabka lala qaban guri owdi maaye ani ma dhihin abwaana yiri iyo fanaaniin marka sidaasi awgeed isagiiaaba la leeyahay hadda waa la afgembinaya marka afgembiga ma wuxuu u dhacayaa ma arkaysa in laysdilo waan ogahay cabdille isaaq ninkay dhahaan oo taliyaha degmada daafeed ah iyo taliyashub kir iyo kir ay kusoo kala tageen baydhabo markii dambe lafta gareen xal wuxuu ka dhigay in cabdille isaaq loo bedelo walloweyn haddii kale waa laisdilayaa haye taliya xasan hirkay taliyihii madaxtooyada baraawe ninka lugta saaray waxa weeye taliyashub uu ahaa buul ka dhigay ninkii dhammaa ee mooryaanta meel saaray waa ka hadda taliyaha lafta gareen u yahay meel uu ku baxsado waayey hadda ma fahmaysaa wixii lafta gareen baawar siinaya oo dhan yaa waxa weeye wuu daadshay taliyashub marka walaalayaal horta ma arkaysa macnihii meeshaan xukunka haddii la rabo laba isdhashaya isdisha horta ma ogta ani marka shaki waxaan ka qabaa ma ogi lafta gareenka macnihii ma la dili rabaa aakhirka taliyashubaa lagu dili doona waana arki doontaan xabadaa ku fakatay baa la yidhaahdo aniga ma garanaayo mise ma arkaysa macnihi ninkan waa la afgembin rabaa isagoo dibadda ku maqan anigu ma kala saari karo laakiin taliyashub iyo xasan sheekh maxamuud hoosay u heshiiyeen hadduu iswaalo ninkan anaa macnihi afgembinaaye qorshahagana xasanow anaa ka shaqaysiinaya baydhabe e baraawana qaado shabeellada hoosena qaado ma arkaysa aan is afgaranno shidaalka iyo kheyraadka noo daran mulkiilaad dowladda aan noqonno wax federaal ayda ma jiro taliyashub saasuu iska soo jaray.